هذا نهاي أمد الصوماليات مسؤول إيا شعب وحي إنو حق الله نهاي إنو أنو لانو سيدا دوية دو نوشا وحي إنو حق الله نهاي إنو قعمها إسقبسنو أو إنو إسكاد لعنو عيد كستا أو هرتاقن إن أي نبات كنو لانو وحان إسلاها هاي مانتا وحا سواء أفجرمي دقالكي لغولي جيري نمانكا أرحان الله وياشا إنو بديدكا سببتو أه Soomaalidu waxay ku mahmahdaa culka uu la socdo haweenka iyo caruurtu ma jabo ama lagama guuleysto haweenki iyo caruurtii Soomaaliyeed maanta mar haday u taagan yihiin in ay ka hortagaan cadawga waxaan islaahay cadawgii Soomaaliyeed maanta ugu jabay Allaha uu naxariistay Abshir Bacadle ayaa shirig u tiriyay wuxuu ahaa halkay ka dhig baxday dhayeen dhadhaarada midkood dhinaa waxaa waayay sababta looga guuleysan waayay nimanka cadawga ah ciidan ahaan kaliya ayaanu kula dagaalamaynaa laakiin haweenka Soomaaliyeed oo aan laf dhabarta bulshada Soomaaliyeed ayaa ka maqnaa dagaalka maanta mar hadii haweenka Soomaaliyeed ay ku soo biireen si rasmi ah uga qayb qaadanayaan la dagaalanka nimanka raar hawlabayaasha ah waxa hubaala inuu shacabka Soomaaliyeed guuleystay cadawguna uu jabay waxaan ku codsanayaa waxaan isugu jiraa haweenka Soomaaliyeed ee hortayda ka muuqda laba qaybood qayb waa qaybtii ciidanka waajibaadkeedu ahaa inay si rasmi ah ula dagaalamaan ama u dhaartay ama loo tababaray inay cadawga dadka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigaan waxaa qaybta kalena fadhiya haweenkii Soomaaliyeed ee shicibka ahaa waxaa loo baahan yahay inay labadaas isdhex galaan oo gacmaha is qabsadaan si aynu cadawga uga adkaano sababtoo ah gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed oo keliya ayaa ka adkaan kara cadawga waayo waxay og yihiin cadawgu meesha uu joogo iyo meesha uu seexdo guri kasta oo nin cadaw ku ah dalka uu ka soo tooso waxaa jooga haween Soomaaliyeed ma isla qaadanay inagoo gacmaha is haysanaa in aynu ka adkaano oo aynu cadawga Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesano ma isla qaadanay Soomaaliya ha noolaato cadawga Soomaaliya ha jabo dhammaantii guuleysta shirkuna waynu xidhay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh gacmaha.